waxaan arki jirnay waagi hore gabdho gobolada ka yimaada gobolada Soomaaliya gobol ka mid ah in haba u kala badnaada gobolada gabdhuhu ka yimaadaan gabdh dool ah oo gobol ka yimid dool waxaan u leeyahay macnaheeda qofka dadkiisa ka soo tagay oo hooyadiisa aabiis asoo la noolaan karo oo duruuf ka soo wadeysa jirin ka imaaday ayaan ula jeedaa dool gabdhahaas horta horaan arki jirnay wax qaldan ay laftirkeeda ahayd waa dhaqanka Soomaalida xataa qofku markuu baadiyo ka yimaado amba gobol ka yimaado qaraabadiisa la joogi jiray waxaa timid hadda marka kuwa xamar deganaa waalidkoodii ama magaalada Muqdisho inay ayaguna dhaqankii la imaadeen waxaa kaloo jirtay runtii dad duruuf u qasabtay inay jiraan waxbarasho gabdho gobolada uga yimaado waxbarasho meel dego runtii walow aniga markastaba gabar kaligeed meel degan aanan dhiirigelinaynin oo gabadhu family leedahay qaraabay qabtaa habreerteeda heli kartaa aayadeeda heli eedadeeda heli kartaa ilaahay uu qof toban oday iskaga soo dhacay heli kartaa gabar kaligeed meel degan marnaba aniga ma dhiirigelinayay laakiin waxaa jira dad xataa sifo waxbarasho ku jiray waxaa maalin hore la sheegayay gabdhaha aqaano gabar ka mid ah familkeeda qoyskeeda wuxuu degan yahay shibis ah hooyadeed iyo aabaheed degan yihiin caadana boor dheera guri uga kareysan yahay ilaaha in ku dhaarshee guryahaas maxaa lagu qabtaa gabadhaan iyo wiilkaan inta soo baxa guryaha kaligood kareysana maxaa qabatiin waalidka dhalow ma isu su'aashay waxa gabadhaada iyo wiilkaaga meeshaan ka waday ma isu su'aashay maxay qabtaan see gabar dhowrsan kaligeed meel u degi kartaa macnaha qaarkood xitaa ma shaqeeyaan waxaa hadda nagu soo kordhay ragga shaxaadkooda lagu nool yahay waa waxaa nagu soo kordhay akhlaaq darro ee gabdhihii inay cala xisaab alaakhiriin ku nool yihiin dad kale lacagtooda ku nool yihiin nin aa shukaansado la guriyo ka dhiibaa mid aa shukaansado casho ka dhiibaa maanta dhan wax iisoo tuur keliyaha lagu mashquulsan yahay maalintii waa la jiifaa oo subaxdii dhan in la jiifo shaqo la aadinaaba laga yaabaa muslimku markuu shaqaysanahay waa la jiifaa cawdana beledkaa la jiraa anigoon rabin inaan u gafa gabdhaha soomaaliyeed cirdigooda iyo sharaftooda soomaalidu waxay tiraahdaa timir balanka ku jirta fii ina carabtu ina waxyaaba ay dhahaan marka meeshaan waxbaa ku jira gabadhaanu amba balwaday leedahay markaasa cidda kale soo qaxoysa amba xaaladeedu balwad waaba dhaafsan taho hadday rabto suuqay ku jirtaa jirkeeday ka ganacsataa hadday rabto wax kaloon la aqaan inay ka shaqaysaa macquul ma aha qof waalidkeed magaalada joogo oo dhinac ka degan yahay inay ayadu inta timaada meel kaligeed degto xaalada amni dad hayaa jir doono waxaan meesha u degnay xaalada amni lacagtu waalidka xagga ku degan yahay iyo taa adigu inta ku deganta haddii laisku daro guri fiican meeha amnigaood adigu rabta kaaga karaysa marka maa lala dego marka guud ahaan waa arin oo waalidiinta la raba inay arintaas joojiyaan ilmahooda inay meel degaan gabadhii wiilba waxay ahaanayaan kaligood dadka guryaha dadka ka kareynayaan inay joojiyaan maxay tahay qofka mas-uula ee lacag ilaahay siiyey guri ku dhistay ee dhoocil kaligeed socda guri ka kareeya amba dhoocil kaligii socda guri ka kareynaya waxyaabaha xaaladaha amniga xataa khatarta ku ah ayay naqan karaan qolyaha xataa ammaanka waxyaabaha la rabo inay ka feeljigneedaan ay tahay hadda waxaa jira barnaamijkii qoyska tirakoobka qoyska oo la diiwaangelin doono waxaan rajeynaynaa meeshaana farin uga diraad guddoomiyaha gobolka banaadir iyo maamulkiisa mas-uuliyiinta gobolka dhinac kasta iyo heer degme iyo heer gobolbo waddankan ilaahay ka sokow adinkaa ka mas-uul ah qoysaska markaa tirakoobaysiin gabadhi meel degan kaligeed iyo ugaarka meel degan ciddiina aada hala dhaho hana laga soo saaro go-aan arintan guddoomiyuhu gobolku go-aan ha ka soo saaro waxaa laga yaabaa inuusan xog badan haynin oona arintaas ka ogeyn laanoo mashquulkiisa badan waddankan aa aragto uu xaaladihiisa kala xaliya anaguna fariintaas aniga ka shaqsi waa gaarsiin doonaa insha allahu.